السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كل من أحسن صاحب يا الميل الباد يقتن صور وذا كسر وذا برنامج كي عم كفران قينجر حال ذي هو قدام بي اي وذا ماذا جيس كا ايو وذا كيتو بيا وحال ذي سو اي ولي هو بنت الان تاي مركز لو في ريا ريما سياسة ذي اي كلا دوان اي استيد وحان برنامج كينن كو ايجي دونا دور قلب كواسي او كلا احرز الزراحة ودن كيتو بيا بي احمد علي او جوابي عبد الفتاح البرهاني السودان وحاكلتون ايجينا اسبدل اللغو سمين دونا عيدا مدى بوليس كي ودن كيتو بيا حبكي لو بدل دونا كولان جيك جيكا كردعايا يعني دين هاينا ايو حابيه لوغا حدلي حدي او ربير علي كنو وحاكلتوه او ام برنامج كينن كو ايجي دونا عيدا مدى اريتريا مركلة ما وحيدون يان إنا يرهز الوزارة أبي أحمد أي قعانسي يان يضع أو عيد مضوضة أي صور بين حدود صدح ذا سيودان أي كوكالا بحان وحاكلته أو برنامج كان كويقي دونا دقال الذي أقدم بيي حدود كا إيو إثوبيا أو قار كميدا دول كي عيد مدى السودان هايستين دب ولوريكتي وحان ايغينا او كلاتو سياسة ده ابي احمد او شاليتو انقار كمي ده واحدين كشيغنى انو سنن كان سياسة ديارين ايان هدرا بالكوة كلا ايغي دون وحان سو قادي دونا ارين تعييدا مضا دولد ده فدرال كي سوماليا لغو ايدينا يو ان انتي اريتريا تبابرو جيسي كدب اي قده ها ايثوبيا سو قليسي labadina ayaan ka eegi doonaa oo ciidan tababaranaya oo xiro ku jira suurtagalnimada ay dagaal uga qayb qaadan karaan iyagoo tababarba u joog iyo suurtagalnimada ah Ethiopia baahida ay u qabto ciidamo kale oo caawiya maadaama ay ciidamo aad u tiro badan haystaan oo nooc walba dadka qaar kiiba isweydiin kara Eritrea ba way caawisay sababta Eritrea u caawisay lafteedan idin sheegi doonaa ee loogu baahday ciidamada Eritrea inay ka qayb qaataan dagaalkaasi iyo nooca ay ahaayeen ciidamadii ka qayb qaatay waa qodobada aan barnaamijkeena ku eegi doono hadii uu rabi raali ka noqdo dhamaantii waxaan idin leenahay ku soo dhawaada channelkan idinka oo subscribe saaraya oo aadaya dhinacaas iyo YouTube-ka sidoo kale to noo saaraya Facebook-ga like si ay idin soo gaaraan barnaamijyadanadu asxaabta kale tan gaarsiya waan idin ka codsanaynaa in aad u xii aragtida dhinaca fariinta noogu reebtaan si aan tusaale iyo talo iyo waxyaabaha aad jeceshin intaba waan idin ka qaadan doonaa hadii uu rabi raali ka noqdo dhamaantii waxaan idin leenahay soo dhawaada mar kale to daawadaya رزل زراها ودن كيثوبيا أبي أحمد علي أيا وحاو كجوابي حضل كي أبان دولها عيدا مضى ودن كالسودان أيا ها إن أي هشي سوسا ودقلين رزل زراها ودن كا إساقا وكوري جيدول كاسي واسيدا وحضل كوردق يا عبد الفتاح البرهاني ييني قدها ودن كيثوبيا سوغلا أيا واديك سنة يا حدودها رزل زراها وارين تاسي كهل ليا أيا وحاو جريه آنيقوه اسكسور دوان شو iyo wanaag wada hadallo wada xajoodiyo heshiis ayaan doonayaa dagaal wax kasto lagaga fogaan karo ayaan doonayaa awood yari nama hayso xuduudkanaga in lagu soo xad gudbo ma ogolin gacmo nabadeed ayaanu fidinayna hadii laakiin arrimahaas laga dhaga adeygo cidna colaadadani uguma jirto waxaa sidaas yidhi ra'iisul wasaare oo ka jawaabay waa Abiy Ahmed oo ka jawaabay hadalkii Cabdi Fataax al-Burhani ee ahaa إن دولدة فدرالكا إيثوبيا يوسيقو هقامينا يو أي عاويني سي حكومة دا ودن كالسودان حلقن كجيرتا حاكلتو كمي دا قضبادا آن سو قادانا ينوه أرينتا لحريرتا كوميشن كحقوق الإنسان كي ودن كإيثوبيا إساقونا واحا وكهد لي أريما لحريرا حالة دا قود ودن كإيثوبيا قارهان دا قالا دي كدعا وقويقا ودن كاسي waxa uu soo qaatay dhibaatooyin kala duwan oo ciidamada dawladda Eritrea iyo kuwa deegaanka amxaaradu ay ka geysteen muddadii ay dagaaladu halkaasii ka socdeen komishanka xuquuqul insaanka Ethiopia ayaa warbixin ay soo saareen ku sheegay in ay xumeeyra oo tigreega ka tirsan Bob aan loo meel deyn ay ka geysteen ciidamada gaarka ee deegaanka amxaarada dhalinyarada amxaarada ee loo yaqaan Fano iyo sidoo kale to booliska amxaarada iyo waliba ciidamada Eritrea
arintaasi oo dab ku sii shidaysa kayaabkii laga yaabay ciidamada Eritrea inay dhibaatooyin waddanka Ethiopia ka geystay. Warbixintan uu komishinku soo saaray ayaa waxa ay qaybaha kala duwan ee deegaanadaasi gaar ahaan deegaanka Xumeeraha ay ka qaadeen wareysiyo kala duwan oo la xiriiray sidii ciidamadu ay ula dhaqmayeen dadka iyagoo shacabku sheegay in la buubayo goob kasta, goobaha dadweynaha, kuwa dowladda iyo meel kasta ay soo galaan lana dhibaateynayo dadka shacabka. Waxay noqonaysaa hay'addii u horreysay ee dowladeed ee dhibaatooyin halkaasi ka dhacay sheegta intii uu dagaalku ka socday deegaanka Tigrayga. Dhinacaas iyo ciidamada booliiska haddii aan eegno ee waddanka Ethiopia, waxaa la sheegayaa in isbeddello waaweyn lagu samayn doono ciidamada dowladda federaalk ee Ethiopia. Saraakiil sarsare oo ka socday dhinaca federaalka iyo weliba sidoo kaleto kuwa deegaanka ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeeyayba daraasooyin kala duwan ka wadeen qaybo ka mid ah gudaha waddanka Ethiopia oo ay la tashanayeen waxgaradka iyo dadka aqoonta u leh arrimaha ciidanka, iyagoo sidoo kaleto waxqabadka ciidamada iyo habka loo shaqeeyo xilligan iyo muddooyinkii u dambeeyayba ay indhaindhaynayeen. Waxay sheegeen in isbeddello waaweyn lagu samayn doono ciidamada, taasi oo lagu hagi doono 10 sano ee soo socota, waxayna arrintaasi hirgeli doontaa sanadkan aan ku guda jirro dhexdiisa. Arrintan ayaa waxa ay wax ka bedeli doontaa waa sida ay sheegeen saraakiishu dhinaca booliska dalka iyo sidoo kaleto iyo xuquuq insaanka iyo habka ula dhaqmo dadka ee sida uu sheegay komishineerka deegaanka Soomaalida Maxamed Cali Xasan oo ka hadlay goobta la isugu yimid oo ahayd hool weyn oo ku yaalla gudaha magaalada Jigjiga. Arrintan waxa ay ku sheegeen in ay muhiimad weyn siinayso ciidamada dowladda federaalk ee Ethiopia dhinaca darajooyinka habla dhaqanka bulshada iyo sidoo kaleto in ay hawlahooda u gutaan sida ugu habboon, waa sida ay sheegeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ciidanka oo halkaasi ka hadlay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay gabi ahaanba in aysan jirin ciidamo la xiriira dowladdeeda kuwaasi oo ka qayb qaatay dagaalkii ka dhacay deegaanada Tigrayga. Waxay sheegeen wararka meelaha lala wareegayo in ay waxba kama jiraan iyo arrimo siyaasadeed ay tahay. Tan iyo shalayta waxaa baraha bulshada wareegayay warar la xiriiray in ciidamo Soomaali ay ka qayb qaateen dagaalkaasi kuwaasi oo tababar u joogay. Tirada ciidamada la sheegay 3,000 ayaa lagu sheegay in badan oo ka mid ah inay dhimatay. Waxa ay sheegeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka hadlo dhinaca mucaaradka inay ka soo xogteen warbaahinta Tigrayga online, laakiin Tigrayga online ayaa Mahad Salaad oo ka mid ah mas-uuliyiinta mucaaradka laftooda xigatay sida ay bartooda Twitterka ku soo qoreen. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya sababta keentay in dowladda federaalk ee Ethiopia ay u baahato ciidamo Soomaali ah oo tababar u jooga waddanka Eritrea. Waxaa xaqiiqa ah dagaalkii ka dhacay deegaanada Tigrayga in ay ka qayb qaateen ciidamo dowladda Eritrea ay leedahay. Ethiopia maaha dal u baahan ciidan, waayo ciidamo fara badan ayay leedahay, mana jirto baahi keeni karta in loo baahdo dhalinyaro Soomaali ah oo aan ciidan ahayn oo hadda tababar loo qaaday, waayo dagaalka Tigrayga kamaba dabaalan karaan maadaama ay Tigraygu aad u tababaran yihiin xeelado badan ay adeegsadaan. Eritrea ciidankeeda dagaalka Tigrayga galay waa commandos oo kaliya ah, weliba waa kuwa sida gaarka u tababaran. Sababta commandoskaas Eritrea loogu baahday waxay ahaayeen laba waxyaabood oo kaliya ama arrimood. Kow waxay ahayd waxa ay aqoon iyo weliba taariikh dheeri ah u lahaayeen TPLF maadaama ay horey u soo wada jabhadeeyeen waqtiyadii ay dhergigii la dagaalamayeen, waa ragga isyaqaana isna fahmaya dagaal ahaan. Laba, Ethiopia waxay u baahan tahay ciidan tayo sare leh oo aad u tababaran oo Tigrayga ciyaartooda fahmaya. Labada qodob oo aan horey u soo sheegnay awgeed ayaa commandoska Eritrea keentay in ay ka qayb qaataan, waxayna ilaa maanta ku sugan yihiin 3 magaalo oo deegaanka Tigrayga ka tirsan oo gudaha waddanka Ethiopia. Dowladda Eritrea ayaa ciidamo soo gaarsiisay xuduudda 3 waddan ee Ethiopia iyo Sudan qaybisa, waxayna soo gaareen fashqadaya oo ka ag dhow al-faqshada la isku hayo ama umuranku ka taagan yahay ee dagaalada muddooyinkii u dambeeyay ay ka socdeen. Ethiopia waxa ay labadii cishe la soo dhaafay ay dib u qabsadeen tuulooyin hoostaga gobolka al-faqsha. Maalintii shalay Suudaan oo digniin soo saartay ayaa ciidamadooda ugu baaqday in ay dib uga soo laabtaan dhinaca xuduudka.
warbaahinta suudaan ayaa waxa ay baahisay in Ethiopia ay wareejisay ciidamo horey loogu qabsaday kuwaasi oo waddanka suudaan u dhashay. Ciidamada suudaan ayaa isugu jiray 7 sarkaal iyo waliba sarkaal xigeenno sarsare kuwaasi oo jagooyin kala duwan ka haya ciidamada horeyna dawladda Ethiopia ay uga qabsatay, waana halka ay dagaaladu ka bilowdeen marka loo fiiriyo xaaladda guud iyo dagaaladii halkaasi ka dhacay. Guud ahaan marka la isku soo ururiyo wararka geeska Afrika, waxaad moodaa in xiisadu ay isbedelo kala duwan yeelanayso iyada oo dowladaha saddexda ah ee xilligan waa dowladda Eritrea oo iyadu lagu eedeynayo inay si toos ah Ethiopia ula safan tahay Sudan iyo Ethiopia oo dagaalku ka dhaxeeyo. Waxaa kale oo jirta in dowladda Masar lafteeda lagu eedeynayo inay si toos ah u taageerayso dowladda Sudan. Waxaad moodaa labadan cusho dagaalada dhacay iyo xuduudaha iyo dib u gurashada ciidamada Sudan ay sameeyaan iyo jawaabta Abiy Ahmed dhammaantood in ay noqon doonaan kuwa xiisada dejiya Suudaanna ay joojin doonto fagfagti iyo hadalladii badnayd ee maalmihii u dambeeyay ay wadeen. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Cali gudaha waddankiisana waxaaba kale ayaa kaga furan. Waxaa laga xusayaa gudaha waddankaasi mid ka mid ah diimaha Kiristaanka oo sanad walba la xuso. Deegaanka amxaarada oo ka mid ah deegaanada lagu dhigay ayaa la sheegayaa meelaha qaarkood in ay dibadbaxyo isu beddeleen, taasi oo lagu soo bandhigay maxaabiis iyo dadka shacabka oo daba socda oo micnaheedu tahay in amxaarada la cunaqabataynayo lana dhibaataynayo. Arrintaasi waxay Ethiopia dhexdeeda kasii samayn doontaa kala qaybsanaan. Addis Ababa lafteeda waxaa la sheegayaa xusdiimeedyo noocaasi ah oo ka dhacay in iyaga laftoodu ay noqdeen kuwa dhinaca banaanbaxyo u yaala. Waxaan ugu dambaysiinayaa oon soo qaadanayaa arrinta la xiriirta kaartooyinka ra-iisul wasaare Abiy Ahmed. Shalayto waxaan idiin sheegay qaar ka mid a oo ah ugu badnaa dhinaca xuduudaha uu iska soo xirxiray, laakiin maanta waxaan idiin hayaa kuwo kaleeto oo siyaasadda Abiy Ahmed ka dhigaysa mid adag marka la fiiriyo nin siyaasadiisa aan la dhayalsan karinna uu u muuqdo. Waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada ugu sarreeya ee waddanka Ethiopia uu ka ilaaliyo qowmiyadda amxaarada iyo qowmiyadaha kaleeto oo waxa aan idhaahday qowmiyadda amxaarada ama Tigrayga, iyo wax cid kasta uu isleeyahay waxbaa kaagaga iman kara. Sidoo kaleeto waxa uu ka ilaaliyay wasaaradda maaliyadda ayuu amxaarada ka ilaaliyay. Wasaarado kaleeto oo badan sidaasi la mid ah ayuu uga ilaaliyay, iyo xubno muhiim u ah marka la fiiriyo Abiy Ahmed inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ay joogaan. Laakiin waxaa kaleeto oo uu ka ilaaliyay Abiy Ahmed in ay cid kaleeto ama amxaara qabsato gudoonka golaha federationka, taasi oo Abiy Ahmed muhim u ah markii la fiiriyo ansixinta iyo waxyaabaha uu u baahan yahay iyo cidda uu rabo in meesha laga saaro. Taas micnaheedu waxay ku tusinaysaa ninkan siyaasadiisu inaysan yareyn, oo waa midda keentay inuu aadan faarax uu ka dhigo gudoomiyaha baarlamaanka ee waddanka Ethiopia. Sidaasi la mida waxaan ku soo gabagabaynayaa waxaa liiska axzaabta waddanka Ethiopia gebi ahaanba laga saaray xisbigii TPLF ee muddada badan soo maamulayay waddanka Ethiopia kadib dagaaladii dhacay iyo raggii ruug cadaaga ahaa ee xisbigaasi dhidibada u aasay oo dhulka la dhigay kuwo kalena xabsiyada ay ku jiraan, ayaa waxaa hadda laga saaray gebi ahaanba liiskii xisbigaasi ama axzaabta ka jirta waddanka Ethiopia. Waxaa la sheegay inaysan jiri karin cid dib dambe xitaa u soo hadal qaadi karta magiciisa ama soo qaadan karta ama dib u soo noolayn karta. Hantidii uu lahaa guud ahaan waa lala wareegay, oo waxaa la wareegay guddiga doorashooyinka ee waddanka Ethiopia. Halkaas waxaa ka cad TPLF dambe in aadan ka dhex maqli doonin saaxada siyaasadda ee waddanka Ethiopia, hantidoodiina lala wareegay ciddii laga maqlana in ay xabsi iyo waxyaabo kaleetaba ay ku mutaysan karto. Intaas waxaan ku soo gabagabayneynaa xilligan barnaamijkaasi aan ku falanqaynaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee waddamada Suudaan iyo Ethiopia, iyo sidoo kaleeto arrimo kaleeto oo xiriir la lahaa oo waddamada geeska ka jira. Tan iyo inta aan barnaamijkana mid la mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.